bareeba lahayn ma joogno deegaankeenni baa lagu soo duulay deegaankeenni baa lagu soo duulay waxa weyn deegaankeenni baa Itoobiyaan la siiyay deegaankeenni baa Itoobiyaan la siiyay awyeeshin inooga tagay meeshii maanta ilmahaaga iyo ubadkaagu ay ku kori lahaayeen ee maanta xoolahaagu ku daaqayeen maanta Itoobiyaan baa la siiyay waxa iibsaday reer la yiraahdo reer Shaxaaq baa ku heshiyay deegaanka inagu Ilaahay nagu beero ka ugu baynu deegaanka deganay war ma dareen yaro shaashadii sheerta garaa sheer gaayeen deegaankii waa lagu soo duulay maanta haddana ciidamadii ugu badnaa ee SNM oo isaaqaba hadda lagu soo iyo la soo geeyay inaga markaynu nahay reerka Maxamed Cabse waxaynu nahay maalintaynu maranno cidayna dhaxlaysa waa gudabursiga kale gudabursiga kale maalintay madhaan iyaguna maalintaaga horta deegaankiina la qaadan karaa maalin kale la qaadanaya ma jirto dhaxalkiina waxa la gudabursiga kale laakiin cida dhimashadan inay dhimato maanta horta ku noqoto inay dhintaan waa inaga waa inay inagu marka aynu kacnay aynu dagaalnabay tulkeen gedebuursina inoo kacayaan inay garab istaagayaan ninka Itoobiya jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Muqdisho jooga iyo ka Itoobiya qoomiyadda Itoobiya ugu ballaaran ee degan baan nahay halkaa degni maalinta inagu oo xabada ku lisaynabay iyaguna xaggana naga soo qabanayaan hiil ay hiil walaal ku yimaayaan ku Itoobiya jooga gedebuursiga jooga gobolka Awdalna maalintaas bay inay garab istaagayaan ee Boormiyo jooga deegaanada ay u dhigtay intayna xeebta joogtay waa inaynu horta balkacnaa waa inaynu kacnaa oo ka dhiidhinaa wax weyn deegaankeenni baa la bixiyey Itoobiya inagu culimanihin Itoobiya inagu waxbaba uma diidanin laakiin Itoobiya meesha ay martay baynu diidanahay waxaynu diidanahay dikad la siiyay baan anagu diidanahay waxaynu diidanahay wax ayna dadkaasi mas'uul ba ka ahayn ooyna iyagu deganayn ooyna deegaan u lahayn oo ka taliyeen baynu diidanahay haddii deegaanka cid lagala tashanayo qabiiliyan inaga degna oo maanta awyeeshin inooga tagay inaan inagu inala xaajooto weyn inaguna dowladda federaalka Soomaaliya inaga mas'uula marka aynu nahay qoomida halkaa tagin inagu waxaynu rumaysanahay maamulka Udil State iyo dowladda federaalka Soomaaliya baynu aqoonsanahay wax intaa ka sokeeyay waa qabiil yiri ana idin dowladeynay warreegan maxal xasan la hadlaya heerka bahaabar muusiye maxal xasan abriin halka ay naga degin waxa weeyaan anigu nin reer maxamed markaana ayirta reer maxamed waxa lahay waa inaan reerka maxal xasan inagoo ah horto bal isku duubnaanaayo dagaalkaan galnaa dagaalku waa inaan inagu furnaa oo bilownaa waayo deegaankeenni baa lagu soo duulay xaq baynu ku joognaa marka ay inagu dagaalano gedebuursiga kalena soo galabay Soomaalida kalena inoo hiilinaysa laakiin inagii oo deegaankeenni arkayna oo lagu soo qulqulayo inaynu daawanay waa gunnimo ka weyn ma jirto ninkasta oo Maxamed Cabse waxaan ugu baaqayaa amba reer maxamed ahow amba bahabar muusa ahow amba aadan iyo wax aan abriin ba ahow iyo bahabar cali iyo bahabar aadan iyo bahabar bakor iyo intaba ahow adeero hadii xumaan idinka dhexdiina idin dhextaale oo idinka leftirkiinu aad caloosha wax isugu haysin ilmaada reeyalo maanta deegaankeenni bay taagantahay oo yeeshay inooga tagay hal isku tanaasulo reerka Turkiina iyo deegaanka deegaankeenna dadkiina jooga haynu garab siino inagu haynu baasha bilowno inaga deegaankeenni lagu soo duulo deegaanka barti awyeeshin ku ay maaratu gowracin baa inagni lagu soo duulay deegaankeenna inuu difaacno waa taariikh xun oo isquraysa waxa weyn waa bahal waxa weyn waa bahal maanta waxa weyn taariikh xun maanta taariikhdaasi ninka ka haray ninka maanta bahabar muuse garab istaag waayay ninka maaragtay abriin garab istaag waayay ninka waxa weeyaan reerkii kale isaguna reer maxamed ee naga deganaa garab istaag waayay qadeer oo halkaasi bahabar muuse degtay cid oran karta malaha gudub soo dhanba xitaa qaarkood ka degay balse cidda ku suntani waa maxamed cabse reerka bahabar muuse ayaa ugu qorwin yaabriin
deegaankaas weyn oo la leeyahay hoggaamiyaha buursiga kor u dhamaad u sheekay ilaashanay hadaynaan difaaci karin deegaanka gida buursiga kale aynu u banayno oo waxaanu niraahno anagu maxamed xasan ahay waxaanu nahay maatiye weyn is dhiibnay kaalay oo gida buursiga kale oo kaalay aan meeshno aniraan oo tulkeen intay meel istaagno waniyo anagu bilaa damiir baynu nahay wax weyn gida buursiga kale jibril yunus uu noo soo gurno aniraan jibril yunus uu kaalay oo nagala wareey reenuur uu kaalay nagala wareey ay habar cafaanay kaalay oo nagala wareey xeeb jiruu jibraacin oo hanadhaan oo tulkii inaan u qeylo dhirsano intaasba haddayna haynaan waxbayn iska celi karaynaa isbidayno waarwaa gunnimo tan ka weyn ma jirto oo nin deegaankiisii loo taliyey oo soomaali ka jirtay ma jirto waxaan aaminsanahay abreyn intii codaysay oo qura maanta hadduu dibadda u soo saaro waa jufo habar muuse marka laga afarta habar muuse marka laga tago hadduu abreyn maanta halkaa istaago hadduu abreyn oo quri intii ka codaysay ee hal xil dhibaato u codaysay hadday banaanka istaagto hubka qaadato waa habar muuse maxaa casaa kale xitaa diyaar ka lahayd war abreyn jufo ka midii hadday halkaa istaagtay deegaankayada ku filan war bahasha ma u ciil baxnaayo dadka ragga ma iska celina waxaan waa xoog waan kaa xoog weynahay oo waxa weye waan kaa libin badanahay bay bahashu maraysa waan ku gumaynayaayo 2024 baan ku gumaysanayaa bay bahashu maraysa war maanta gumaysi baynu ku jirnaayo gumaysiga hadda kuma jirnay way bilaabmaysaa bahashu iyo ma ka hortagnaayo ma dhaqaana maxamed casuub feegin aad ku jirtaan media ku wareegaysaan ka soo baxa feeg baad hoosta ku wada daawanaysaan magacyo yaro shan qof aa soo qaadanaysaan sahri iyo basra soo qaadanaysaan war deegaankaagii baa la qaatay aabaha iyo waxaad reebanaysaa waxaad reebataa meeshan kuuma yaallo ciddana iska dhaadhicinaysaa ciddan wejiga aad ka sugaysaan ma garanaya anigu maxamed casow soo baxa deegaankaagii baa la qaatay adiga ninka deegaankiisii la weeraro waa adiga gida buursiga kale waa maxaynu ku gaadhnaaba inagiibaad nooloo taagane maxaynu gada buursiga kale u yeedhanaayo noo imaadaanba inagiibaaba nooloo halkan taagane ma inagiyo taagan baa deegaankeenina dhaafaya ma inagoo taagan baa reesha isxaaq deegaankeenii ku bedelanayaan kaniisada iyo balaayo war ma inagiyo nool baa deegaankeenii inna laga qaato maanta iyo inuu aweeshay nooga tegay baad rabtaan war feega ka soo baxa aabihiin iyo barofsorada iyo buugaantan waalwaalanay sidataaba wase ka soo baxa feegan oo waxa weeyaan buugaantan dhiga ay buugaantan dhig oo waxa weeyaan hadaanad waxba iska celinayn dhaqaalaha bixi aabaha adoonka wase anagu 2024 adoon noqon mayno diidi baanu leenahay adoon noqon mayne adeeroo amba dhaqaalaha bixi amba nin nafti huraayo halka istaagi noqo oo wax diid adoo qurba jooga adoo dhaqaale gacanta ku haya waa af konton dhalinyaraaba intay jaamacada ogii buugaantiisa u jirjireen bay magaalada boorama dhexda soo istaaganay yiraahdeen adeer tan anagu baa ka talin karnay hey oo halkaa degan uu yidhi anaga halkan ka talina Itoobiya ima kareena ma jirto kuwaasaa u baahan la garab istaago isaagu tashtay xag sistamna uu kaala dagaalamay oo waxa weeyaan waxa lagu ritaa ugu sokaysa waa ta xisbinimada maxaad casow haddii cid la gumiyey maanta la gumiyey inaga gumaysan inaga la gumaysan oo deegaankeena dhinacna lagaga soo durkaya dhinacna Itoobiya laga siiyey ay cidda gumaysanay maanta social media inay ka kaftantahay ay ka xidhantahay maxamed casow waa inaga ma waxaad aragtay nin Jibriil Yunis oo deegaankiisa lagu haystaa aragtay ma nin Reer Maxamuud oo deegaankiisa lagu haystaa aragtay ma nin Reer Axmed oo deegaan uu leeyahay lagu haystaa aragtay war waakee waa keeninka magada buursi dhexdiya ma nin Habar Cafaan oo deegaan uu leeyahay lagu haystaa aragtay war waakee deegaanka ninka deegaan gada buursiga kale lagu haystaa waakee waa inaga waliba reeraha ugu daba dhilifsan ee sistamkan Soomaaliland oo u niikiraya waa kuwa barakacayaasha ah ee dhulkoogiiba laga qaaday ee maanta aan anagu leenahay war tolbaynu nahay wixii aynu isku haynay halka aynu dhigno dadka aynu iska qabanno xitaa deegaanka anaga deegaanka u badan baqaata bahaber aadan bal imika ilaah baa idin ku dhaarshay bal reerkan bahaber aadan la leeyahay halkay deegaan maanta deegaankoogii mi waa gebili
وبهبر هذا وأي بهبر هذا وكل اللي هي محل هذا ما قاله شنبرتهم يوها واركي محوها مج عيسى صقرة كوجر جاب قل كان محمد كقيل غيري وارمحوها أي صقرة محوها ما شنبرتوها حسرتها وحسرتها بهبر هذا وحسرتها وحسرتها نيك بالإله بان إذا كل دار شيء بالقبيل كان بهبر آدم النار إيه بنتي بالضاودة بالقبيل كان لكير لا يشوش الميريا قلب على الرج البورسية كوك افتما يا إنتو أكرنين إساق بوحك أرنيا بوحك أرنيا واسدا يسدا صو النم عن كتشنايو حتى حلبان قلت ديجان ملها حلبان أو قلت ديجانة ملها فلسطيني قد البورسين كلا أيور رادين ين قولك إديجانة ضيم نص عليه لطوني وايسك حتى حال حلبان مل أجاسي حتى ملها قبيل دن أو برك عيال وقبيل كاسيو دي ما متقنا بهم رادين اللي أفرت هبر موسو دي ما وأبريم بود دي ما وهذا الموس بهبر موسير محمد بود دي ما وبهم رادين بود دي أفر تهابر موسى داو أفر تهابر موسى أفر تهابر موسى بل إيج محل عصا كلمة كلمة قتو أي أفر تهابر موسى أبرين يا محمد عصا أبرين يا حلو كذا أبرين يرير محمد يا آدم يا بهاب يا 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 بهار موسى بل بل أفر تهاس سكويك وحولك ما وحولك توا بهار هذا مال الله على مال أي دجان ما أنت غير كاسي مجبتو مرك الله كفته ما يرد إساعة غير بورسي مال إسقى إستانا قضية لقاه الله يهود يستيدي سو مال لنا أنت ساق بصدق رجع قد بورسي كو كتفتفع المادري له بهب رادن واحد له رجت له باتين إن ذكم حد كتبيه واحد له والمادري له واحد نقل كان ميديه أت كتشوكتان بدله ميا أركتنين هذا يوني صرنا لغوا هستيارك قد بورسو بحشان إنا ينسخلو لغنا ما وعوانين قد بودين هذا يوني صرنا لغوا هستيارك نين حيب شلو أردو لغوا هستيارك هابر عفان تحيطا نين موصفينو ديگان كيسا لغوا هستيارك يا أركي واريا أركي ما تغنس حسابرين يا أركي نين محوها الرئيد دو بردو كيسا لغوا هستو نم يا أركي أن حبر عفانتها كلا والله بيت تمن كاسة حيب شري موصفين حبر عفان أو واحد سو قد بورسية إلى يرم حمود كير رجع هلك شو رير قد بورسيو تاكلوا ولا لقوا هاي استيا كبل بيجي يجي شيء كرم حد عصو إذا كان يطلع لي عاوز يسوع لي مجرى مجرته حاشا لله شيشير ويلي دغان هيرك جبريل يونس حدود او غدر بيللي هين اوغادين بيللي هي حدود او غدر بي اوغادين للي ريرك رير نور حدود او غدر بي ساق للي انا غير محمد الى يكبل الى هلكاس لا دغنا الى على حالي هلكاس لا غلا ريرك بهبر موسى ديغان كوغ وليغود يالو لوما سودين أليرو وحوي الرير كمانتا عيبيسن إيه محمد عصب عيبيسن هذا عيبو بيسو بهبر علي وابلان ديرياش إلى يجوت حريبة بهبر علي وابلان ديرياش محمد عصب أنا بلبا تاريخ محمد